بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسان دا وده ميل والبوة جوكتد كسو دوو فلانقين تسياسة دي ارمها سردونكا مراعد دا شو اياد نغاد دا وانا اسان برنامجكا وحان كو ايجي دونا شرقوالة دا سردونكا دولة دا روشكا مالاها اوما مغدان كوال لغا بحسان ايو شرقوالة دي اقوة وينا اي فوليان سردونة دا دولة دا روشكا مدوين كي اقود دن بيي حالكا ديلالكا اقو بادن ايكا جيستين محايتا ديلالكا اقو بادن اي لغا فوليا قدها دالكا انجريسكا سيدي اي سحبنا سردونكا دولة دا روشكا اي بحسادا اي كغبت بادان شرقوالة دا هيا دا سردونكا دولة دا راشكا خطبا كلا ايا راعي دونا كسو دوو برنامجكا مقال كان انت بدن وحان كسو بندق دونا قسوين كدبتا اي كسابسان شرقو لدى اي مليغين سردون لدى الدولة دا راشكا كواسو انت بدن شرقو لدى دو اديك سدسون اياد وها لس بدن واي اديك تحي اني كبت بادان داتكا لغو ويرارو وحان كو بلابينا اسكو داي ديلو كدع برتماها دالك انجريسكا كاسيو حالكا كو علين غاري دagaal كي قابو باي انجريسكا كلاد حيا دولة دا روشكا اسلامر كان اي كدق نيد هنجبات توسو سببي غارتي دagaal سرغي اسكرايبل wa basas laba wajiila u dhashay dalka Raashka wuxuu ahaa sargaal ka tirsan sirdoonkii dawladda Ruushka balse wuxuu la shaqeynayay sirdoonka dawladda Britain waxaana qabtay Ruushku waxa lagu eedeeyay basasnimo isagoo lagu xukumay 13 sano oo xabsi ah Scribal ayaa wuxuu ka baxsaday dalkaasi Raashiya isagoo magangeliyay weydiistay dawladda Britain sanadkii 2010kii kadib markii Ruushku uu ku sii daayay heshiis ballaaran oo ku saabsan isdhaafsiga basasinta kaasi oo dhaxmaray dawladaha Mareykanka iyo Ruushka Sergey Scribal isagoo Rajabeel ayuu muddo wuxuu ku noolaa gudaha dalka Britain kadib markii xaaskiisa iyo wiilkiisa ay ku geeriyoodeen laba shil oo gaari kuwaas oo mugdi uu ku jiray inay shil ay ku dhinteen balse waxay balaayadii ugu weyneyd ee ku timid kadib markii la isku dayay in isaga iyo gabadhiisa oo Yuliya lagu magacaabo la qaarijiyo bishii Maars sanadkii 2018kii arintaas waxay dhacday kadib markii laba toddobaad geerida ninkii lagu magacaabay Nikolai Kalashnikov oo ka mid ahaa mucaaradka dalka Raashiya kaasi oo ku geeriyooday gurigiisa oo ku dhex yaalay gudaha magaalada London ee dalka Britain sababta geeridiisa wax og ah lagama helin ninkan waxa la yiraahdaa Sergey Kabchuk waa ganacsade u dhashay dalka Raashiya wuxuu si toos ah uga soo muuqday hawada isagoo isku hareereeyay ilaaladiisa nambarka ugu jiray liiska qaarijinta Raashkana waa mid si aad u dhameystiran oo loo yaqaanay marka la eego Sergey sidaasi awgeed wuxuu xaq u leeyahay in uu cabsado saaxiibkiis Kalashnikov wuxuu ka mid ahaa saaxiibadiisa aadka ugu dhow ganacsadaha Raashiyaanka ee lagu magacaabo Boris Bergoyski kaaso isna meedkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada London sanadkii 2013kii qaaymiintu waxay la kulmi doonaan abaalkooda igu kalsoonaada shakhsiyadaasi waxay qiyaameen saaxiibadood iyo walaalahood wax walba oo dhacana waxa ay heli doonaan taasi bedelkeeda sidaasi waxa yiri Mr. Putin oo hanjabaya waana isla sanadkii Sergey Scribal uu gaaray dalka Ingiriiska 8 sano kadibna wuxuu ahaa isku daygii dilkiisa oo loo adeegsaday gaas sun ahayd oo dareen wadka ama habdhiska neerfayaasha waxyeello u geysta kaasi oo loo yaqaan plutonium dhammaan dhinacyada waxay u muuqdaan in Mr. Putin uu ka dambeeyay sheekooyinkooda kadibna dhibaato weyn ayaa ka dhex qaraxday Ruushka iyo Ingiriiska hadda way caddahay in Mr. Scribal iyo gabadhiisa lagu sameeyay gaaska dareen wadka waxyeellada u geysta ee ah nooca dawladda Raashka ay horumariso sidaasi waxaa tiri haweeneydii hore ee ra'iisul wasaaraha oo ay dawladda Britain Theresa May intaasi kadib waxaa bilowday kala qaadashadii diblomaasiyiinta iyo is-eedeyntii kululayd hadallada Theresa May xilligaasi waxay ka horjeedisay baarlamaanka dalka Britain waxa ku jira eedeyn lagu tilmaami karaya mid waali ah taasi oo ka dhanay dawladda Ruushka ugu dambeyn sheekadu waxay gaartay heerka Ingiriiska ee gujisidiisa nuclearka u diro cirifka waqooyi markii ugu horeysay muddo 10 sano ah dhibaatada ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay soo galeen dawladaha Canada, Mareykanka iyo Australia iyadoo heshiis ay kula ahaayeen eriyada diblomaasiyiinta Raashiyaanka 28 dawladood oo reer Yurub ah taasi waxay muujisay in dhibaatadu aanay yareyn balse si aan u fahno dhibaatadii taagneyd iyo wixii xilligaasi dhacay aan u safarno u kuurgelida godadka dhulka hoostiisa ay lagu farsameeyo suntan oo ay adeegsadaan sirdoonka dawladda Ruushka laguna qaarijiyo shakhsiyaadka loo arkay inay halis ay ku yihiin sirdoonka dawladda Ruushka geerida hoggaamiyihii Soofiyeedka Joseph Stalin ee sanadkii 1953 ayaa laga helay xafiiskiisa hadal qoraal ahaa oo la qoray sanadkii 1950kii kaasi uu qornaa sidan Joji dilayaasha aad soo kireysatay si ay aniga iga taqallusaan runtii waxaan gacanta ku dhigay shan ka mid ah dilayaashaasi midkood bamba ayuu watay midka kalena qori haddii aadan joojin soo dirida dilayaasha mid ayaan u soo diri doonaa Moscow mana jiri doonto baahi loo soo diro mid kale warqadan waxaa qoray hoggaamiyihii Yugoslavia Marshal Tito.
كدب جوزف ستالين وا او غريوداي تيتانا وا او نولا سودون سنة كدب ورقاداس حاسايا شهرق بدونو معارض كي سوفييت كاكمد هاما آنا يالان اوودو ديغن تتي او لها مارشيال تيتو هقاميه يوغسلافاكيا اما حتا نصيب لاميدا قاريجين تو وحاي قيب آنان كجو اني كيه سياسة دا رماه دي بدا جوزف ستالين وجيد كوحو هاكا تقلو سيدة معارض والبا او كون نولا دا قده يدي بدا حدودها سوفييت كا قعان تسردون كا سوفييت كا وحا ايقاريسي قف والبا او اللو اركايا انو يهي عدو الشعب كراشيا هوشا سيوحا اللوح الساراهي أدى سردون السوفييت كي كي جي بي سيقرا هاند أغاسين كهولهان وحي هستغيين جوزف ستالين وحا اللوغونا نيس جري قيبتا سيقيبتا رمها قرمون dilalka ugu caansan ee fuliyeen sirdoonkii KGB da waxa kamida sanadkii 1937 meedka mucaaradkii weynaa ee Raashiyaanka ee lagu magacaabay Ignaz Razer oo si xun rasaas loogu jarjaray oo meedkiisi ayaa lagu tuuray meel u dhow magaalada lagu magacaabo Lausanne oo waddanka Switzerland ah sanadkii 1938 iyo hoggaamiyihii Ukraine oo qaxooti ku ah dalka Holland ayaa la dilay waxa dilkiisa loo adeegsaday sanduuq shukulaato ah oo ay ku jireen waxyaabaha qarxa waxa siiyay saaxiibkiis oo sida muuqatay ahaa basaas u shaqeynaya Soofiyeedka sanadkii 1940 waxa la qaarijiyay mucaaradkii caanka ah ee Soofiyeedka ee lagu magacaabay Leon Trotsky waxaana uu ku baxay gacanta basaas u shaqeynaya Soofiyeedka waxa lagu qaarijiyay magaalada Mexico City basaaskaasi wuxuu dilka Leon Trotsky u adeegsaday sida la sheegay faas howlgalkaasi waxa lagu yeeray xilligaasi howlgalkii bola bolada sanadkii 1943 basaaskii weynaa ee KGB da lagu magacaabay Nikolai Koglov ayaa isagoo dalaayad ku duulay wuxuu ku soo dagay Belarusia wuxuu soo ekeysiyay sargaal Nazi ah waxaanu door weyn ka qaatay qaarijintii hoggaamiyaha Naziga ninkii lagu magacaabay Wilhelm Kube kaasi oo lagu qarxiyay sariirtii uu ku jiifay Soofiyeedka wuxuu qaarijinta u adeegsan jiray hab xirfadeysan oo aad u sareysa waxaana aad xoog u saari jireen in aan si sahal ah loo garan waxyaabaha qarxa waxyaabaha ka kooban yihiin gaar ahaan maadooyinka kiimikada iyagoo taasi adeegsan jiray si ay u dhantaalaan ama ay u lumiyaan baaritaanka caafimaad iyo inay faafaan argagax badan balse wax yar ka hor sagaashamaadkii intuu san dhicin midigii Soofiyeed ayaa howlihii dilka iyo qaarijintu aad u yaraadeen si gaar ah xilliyadii labada madaxweyne ee lagu kala magacaabay Mikhail Gorbachev iyo Boris Yeltsin sidaasi ay hayna wulima aysan qarsoomin hanjabaadi ahayd ka taqallusida basaaska baxsaday sababtoo ah Moscow waxay taasi u aragtaa awood iyo hab ay ku sandulaynayso dhamaan cadawgeeda markii ay tageen Mikhail Gorbachev iyo Boris Yeltsin waxa yimid Vladimir Putin oo Cornell horo ka tirsanaan jiray sirdoonkii Russia Putin wuxuu dhaxlay oo aaminsanaa qaacidada Stalin taasi u ahayd cadawga Russia hoygiisa waa qabri bishii February sanadkii 2006 baarlamaanka Raashiya ayaa meel mariyay xeerka la dagaalanka argagixisada taasi oo laamaha nabadgelyada federaalka u ogolaanaya inay xubnihii laga shakiyay ku dili karaan dibadda dalka Ruushka bishii November isla sanadkaasi waxaa magaalada London lagu qaarijiyay sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka dawladda Ruushka lagu magacaabay Alexander Litvinenko kaasi oo aan filayay macluumaad gaar ahaaneed inaan ka soo diyaarinay kadib markii uu cabay koob shaaca ahayd oo lagu daray maadada sunta ee plutonium markii uu falkaasi u dhacay Ingiriiska ayaa wuxuu tuhmay Raashka isagoo ku eedeeyay inuu ka dambeeyay dilka Alexander Litvinenko waxa xilligaasi xumaaday xiriirkii labada dal oo gaaray heerkii ugu xumaa dilalka qorsheysan ee sirdoonka dawladda Raashka qaabkay wax u sameyn jireen bilow ilaa dhamaad waxaan filayaa inaad macluumaadyo dhowr aad ka ogaateen qisooyinkan macluumaadkan mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo qaybta ayaa ku soo jiidatay qaybta hoos aragtidaada ku reeb mahadsanid.